السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على آخر بيكسود هذا يوتيوب جنال كعدا وانا إسان ومنير وفشيا لما انتين سود هذا والي سكو حيسي والي كلب هذا والي سكو ايه ما انتو حايدين هايا برنامج هذا سمين جرني برنامج كدوان او سؤالك ويدين دونو قف احترام لنا مدن قف مرنا ما مدن مرنا وراشين عدي كرنو مرنا يوتيوبر دينا ادنا جنال او حروا اينا ويدي سؤال دورة سؤال اسمي دي كغهر دعاية تبضل لكن سؤال وحب ساب صنان دونان سؤال أدو دانين إسان هذا إذن قشة لابا كاميدا فرقه هو دحيو قبلها بلشة مقع كله يوتيوب ريسكا وعانكا إيو قبلها عادقا إيو سيدو العقل لوغا سمين كارو يوتيوبكا أضو وضفي عن مرايو لابدا السؤال هو مهم سن يو سؤال كارو دورا مركا إسلا سعودو ناكسن لمانتين هذا صوتك عني إن شاء الله سعادك دمين وحكو جهنهي حافظ أدنو لمانتين سلا سعدو ناكسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورانا قلبي سو دو هذا مركلة ساهر يسكو سو عرقني أنا وإدين سو سلامي حدنا وحواي ماما دينا ولا شينا يوتيوبر دينا إيوه جاميها ماليزيا إذا كنتو مركا عدنا هنا سلو وادو هاي وإدين سلامي دمان أصحابك وحرام منير أوفيشيال سلام عليكم مركوة إمر لوات وادو ما شاء الله دمانتين وإدين سلامي مهد علنتين أنا إليك جارسين أيوة إيه ده الشخص جوري هاي ستة إيه ما هقوم أشغل صن حتى أنا إنه يقال عطينا وقت يا ده إحنا جسيسه أنا إيه تيم كي أبو حقول أنا وما حصل تحي ما شاء الله ناشا ما حقول هاي عشان سؤال عشان تا السؤال وإن شاء الله إليك نروح هني أنفع دانه أما جدا نروح نو أنفع دانه حربنا مركع قيمة يعني ضد كأي بيئة ده أقول إحنا نحرق خفولة جواري سكر عنا وما خطي وواحد خبرته كده لانك يوتيوب كده لانك السوشيال ميديا وضم كده لانك هذا انت بدل وحوي سؤال شيء دوا رأسي كوي الدين أي واحد تحي أما الرجع ها أما ضم رجع ها سيدا يوتيوب كلا عقد لغة سمين كرا ويلي بلا عقد معها العقد بدل لغة سمين كرا إذا وظفي على مرا نهارك كهار يوتيوب ك وحوي أتكسي وباهي هاي دول خاض وباهي هاي مركي كواد يوتيوب سو جلسيد وحركي ساعة دو كنت قبض كفير سنة دو بخل قبض كفير سنة ملعب صور طارق هذا أنا وحفي عصو سمين عيو وتتكا غنى وحف وطرايان ويجنى جعل حتى فكسم يسن كرتة هذا تتك جعل يسن كرتة أنا تتك اسمي بسي كرتة مركا ددال وباها يا هور طارق إن ددال شد واي إن أتكيس إن عمود شد وحواي أتكيس تدن وباها يعني وكسمين كرتة لكن سي معها وذي حن ولو مركرو هدا وح ومحاوي أسد هذه تد كان بحزمي وينجد كان راع ما في عنا وحاوي أجو وح في عن أسميك هذا وح بسوق اللي كرا وتد كان لنا يكون جعل كرا أوكي ما شاء الله سؤال شو سنت سأو بذوبنا تد كعيب هذا نيا لباري نكوضة صدر ما عيبي هرمي تاني لكن هذا وك جاري وك جاري سين كرتا سؤال شو لبعض فرق هو دحيا هبلها كل يوتيوب مدها السوشيال ميديا جبي أهم هبلها السوشيال ميديا كجورة يقبلها نورمال كوسيد عادي مو نورمال قبلين عادي يكون السوشيال ميديا كجورة من يوتيوب ما شاء الله هاتو فرق هو دحيا بينك جورك ورد جورك وحصله يعني فرق مو بود دحيا فرق مو بود دحيا ورد ناقوا اسك جبر واسك جبر قبل ديسمبر وهي جعشة هاي هذا نمر كيف سيجر تو عن إيه هاي وهي ربطة قف أو محاوي أو أخر ما الله ذيكر الله ذيكر هبلاي أبو وأخر ما يعني إنك أكيد تبغى أرتي أو تصالح عندك كنا خكره جعشة مرة والبيني أو قبل هذا نتن أو عن كيف حلو كيف سيد دوبن تهيبو إذا بابليك واي وهي ذكرنا أجانو يو هذا وهي ربطة بإن ما حسيت إلا إنه هبلاي وكم بحثت إلا ده هيك عشان مرول وحوي صارت إلى لقيا ها لكن ما دام جورة إسكت هاي وحوي جور كعاد وأني كي مركزيتي أو صوب بندكتو عندنا هيك سي جعشة هاي نين أو نينو نين متاعي هي والله دي كره هبلاي وكم بحثت والله أوكي سؤال شن سد حاد الحين دوت على تي هبة كيف دو ده هاي كليه نمو كصعب سمو دمر كليه سيدي البرنامج ددك عان كا اما بولشه ما قعكو دحله سوماليدا انت او بدن انت يرمك حد لينا ما حد غورك كسو باهيه
waxaan arkeen qof bulshada magac ku leh kuu guursaday alxamdulillah ilaah u barakeeyo ma ka hadlayno laakiin mostly dadka maanta soomaalida magaca ku dhaxlay inta badan xaasas ma laha ama gabar la qabo ma aha inta badan ama wiil xaas la ma aha maxaa kalifaya isleedahay in guurku ay ka daahan horta guurka horta calafka waa cajiib waaye ma fahantay qof waxaa arkaysaa oo caan ah oo isla markii guursaday qof waxaa arkaysaa oo iska daaho oo maxaa waaye heblaay maxaa ku dhacay camal la dhahay laakiin waxaa dhihi karaa intay qof fiican u qalm intii raadiyeyso adduunku baabaa qofka caanka ahaa buu sii daran bay dhahayso yaqay waxaa tahay qof khatare ee raadi halkuu kuu qalm intii dhahaysaaba adduunku dhan ku dhamaaha waxaa waaye insha allah inaan fahantiin isku daya su-aalaan ma ka wadno waxyaaba khaas oo dana khaasa ka leenahay ma ahan su-aalaan waxaa isku weydiinayno maanta waxaa laga yaabaa markee adi boqol iyo xoogaa qof oo normal ay isguursato laga yaaba hal qof oo caan inuu guursado inaa maqashin marka insha allah guurkana nasteexo waay tartiibkii ha la soo fadhiisto su-aasha afaraad su-aashan waxay ku saabsan tahay horta saahada wadowna soomaalida social media way kusoo badatay waana horumar fiican waxaa rabnay waa inay nagula soo biiraan nagala qayb qaata wax fiican waay dadaa jiro ka aaminsan hablaha social media ku jiro ama wiilasha social media ku jiro inay yihiin dad xun ama dhanka xumaanta u badan ha u badnaadaan dadka aaminsan dhallinyarada iyaga isfahmaayo ma ka hadlayo dadka waaweyn inta badan sida ay aaminsan yihiin waa in dad xun aan nahay dhammaanteen anagu iska bixinaynin inkastoo ay jiraan dad waaqica iyo waxa socda fahmaayo oo nolosha saxda hadda la haysto qof walba xumaantiisa ama caan ha ahaado ama caan iyosan ahaanin wuu wanaagsanaan karaa qofka wuu xumaan karaa taasi si khaas u tahay laakiin mos inta badan markaa aragtid dadka youtube-ka ku jiro waxyaabaa laga aaminsan yahay wax fiicanna way naqan karaan wax xunna way naqan karaan marka anagoo dhinaca gabdhaha fiirinayna gabdhaha inta badan wax xunaa laga aaminaa marka maxaa uga jawaabi lahayd adaa tusaale u haylen maasha allah su-aal fiican waaye horta hore qofka bini aadamka ama gabarta waxa waaye horta lax walba meehe isdhigtaa lagu gowraca qofka waxaa la rabaa maxaa waaye inuu ahaado qof sharaf leh oo berika maalin tusaale dadku u naqan karo qofka hadduu kusoo caanbaxay inuu waxyaalo xunxun uu sameeyo xumaantiisa leh ee kusii dhammaanaysaa laakiin qof oo maxaa waaye oo weligiisa tusaale dadku uu ahaayo edebsan wax lee la dhihi karaa qofkaaseeta camal ada tusaala dadku taa markay caan aataa weliba ay kaga sii fiican tahaybo bulshada dhan aa ku daawanayso lax walbana meehe isdhigtaa lagu gooracaa oo waxa waaye adi haddaa oo wax iska dhigtad beelax waxa waaye adi kuley maxaa waaye adi la isyeesho warka meesha si ku dhan yahay micnaheedu waxaa waaye hadday dad badan kugu xiran yihiin inaan maqatid qof lagu dayado dadka waaweyn waxoogaa qalbiga ka xunno waxaa idinkan idin leenahay waxoogaa isleeyahay dadkan dadkii fasahaadinayaan oo kale tusaalaan dadee wax kuusoo deliishanaya ku dhahay maxaa tahaysaan idinkan waxaa idin dhihi lahay nolosha caadiga oo saxda oo dadka muslimiinta ay ku nool yihiinna annaga ma ka duwanin waxaa waaye insha allah saa idinku dukatiin waa u dukana saa idinku usuntiin waa usoodna marka tartiibkii asxaaba su-aashan su-aasha shanaad waaye waana su-aasha ugu dambaysay barnaamijka waa su-aalayn horba noogu qorsheysano tan laakiin maskixiyan ina weydiiyo iyo waxa aa ka arkay araba adno waxaa tahay qof marwa ah caruur haysta ilaahay ku barakay caruurtaada maasha allah guri dhaqa howlo badan sameeya gabdho diriska ama cilaan ama isqurxin wax walba ka caawiy oo shaqooyin badan isku qabta saasee tahay kuu dheer tahay ilaa afar youtube si joogta a uga shaqaysid iyadoo aan lagu dareynin youtuberida aa caawisid ama wax u duubtid ama qaab wax loo duuba tusisid ama qaab wax loo ididgaray tusisid anaguna ku dareynin sidee u suurta gasha adoo intaasoo hool hayo haddana afar youtube inaa uga shaqayso si constanty ah adoonan xumaan soo gudbinaynin adoonan wax akhlaaq daranna aysan ku jirin sidee u suurta gashay maxaa safariinaho u diray dadka maasha allah horta su-aal fiican waay ugu horeen waxaan horta umahad celinayaa seegeyga maxamed saciid saxaaf oo mar walbo maxaa waaye iga garbiya ama caabiya maasha allah haddana weyn kusii darantaha markaa xaamilo a sii naqday mar asaa wax badan iiga caabiyo markaa dubnoo kale waa ila idadgareeyaa waa ila qorsheeyaa waa ila maxaa waaye waa isla adii anii us waa isla wada garabinaa garabka koowaad waa maxamed saciid saxaaf
marka kale xigta waxa ku dhiirigelinayo waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed oo commentiyaalka quruxda badan noo soo diraayo oo leh barnaamijyadan oo kale noo soo badiya waxaan oo kale noo soo badiya mar walba dhiirigelin ka sii qaadayo waxa sameeyay kan marka video aan geliyo kii kale hadan commentiyaal badan ku soo dhacayo haluu leeyahay adna aawe kii ka sugeeniyay fadhiisa hadan kii kale sii qabaa wasi maxaa waaye wasi wadaa si habeen aanuna aan jecleyn inaan hal habeen aan ka jifto amar walba aan jeclahay dadka inaan wax leh aan u gudbiyo oo maxaa waaye dadka igu xiran oo mar walba i dhahayaan adnoo inoo soo badi waxaanoo kale noo soo geli dadka waxaa ehbo maasha allah dhiirigelin buuxda xaggooda ka helaysaa haddana markaa hooyo aad tahay oo guri maxaa waaye isku haysid oo ciyaalkii aa haysid way adag tahay dadka qaar waxay leeyihiin maxaaway sacdaa aa soo jeedid wallahi way kuu adag tahay waxaa dhahaa ma igu adka wax fudud waayaan dhahaa maxaa waaye dadkii hadda camal markii oo coronaviruska iyo waxaanid cudurkaana xun dadkii waxay gurigahay ku jijiraan nabashaalihi inkan isagoonahay waxna soo geliyahay anuu leeyahay haddana ma rabtid inaad ka jiifatid oo wax inaa uun aa dadka usoo gudbisidaa jeceshahay oo wax ee dadka haddana maxaa waaye ee ku farxaa ee ku qoslaan ma ahaan wax oo dadka xumaan u gaarsiisanayo oo qalbigooda dhaawacayo mar walbana ma jecelni inaa dadka maxaa waaye qalbigooda aa dhaawacno ama waxyaala xun ama ilma kugu xeranaa lagu leeyahay mararka qaar adno ilmahana kugu xeran aa ku fiirsadaana lagugu soo taagareena markaas kasii daran qalbiga kacoobkaasi dhahaa awo ilmaha kugusii xerana isastura dad badana waxay noo soo qorayaan xataa maasha allah lamaanaha waxaa tihiin oo markay wax duubayaan oo wiil iyo gabar camalnaysa fadhiyaa camal waa janabi kale oo naan isku dhadhegeyna mana jecelna wallahi maxamed sember horta wuxuu ilaaliyaa asiga wuxuu soo bartay saxaafadda wuxuu ku leeyahay waxaan saxaafadda ku jirtay ee aan iska ilaalin oo ku leeyahay mar walba xataa anigus oo wax walba aa samey karno wax walba meeshaanita wax walba waxaa ka wadaa aa isla qosli karno aa isjijiidi karno haddana ma sameyno waxaan rabnaa in dadka nagu xiran ay si akhlaaq leh noo fiirsadaan oo noo beri tusaale ah u naqano markaa hadleyno si xikmadaysan waxyaalo oo haddii oo naga soo gagala xataa wuxuu leeyahay intaasiyati ka jar saxaafadda ku jirtay oo kuleeyahay sidii aa meesha loogu bixiya si dadka tusaale ah uu naqano marka waxa waaye mani dheeraada male marka waxaan leenahay maskaxda hala dhalaaliyo hana la isgarabsado sida hadda sayigeeda uu garab u siinayo iyadana ay garab u siinayso maasha allah waxaa waaye haddaba micnaha quruxda ma ahan khaawanaanta intaas aa kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena waa ku mahadsantiin daawashada videoga aan daawateen halilow maxaa ugu dambeyn kusoo xiri doontaa ummadda soomaaliyeed waxaa leeyahay mar walba wanaaga ka taliya sembar maxaa fiican markaa social media ku jirtid inaad naqatid qof dhexdhexaad eh aadan ahaana qof inta weexana iyo qof inta weexana aan ahaana wax walba ku maxaa waaye kuu imaanaya iyo kominti walba kuu imaanayana inaana dhig jalaqaana usiinin oo horada a usii socdada weliba khaasatan markaa youtuber ataa wax walba arkaysa laakiin indhaa dhaba laga xirtaa hore le loo sii socdaa dhammaantiinna waxaa idin leeyahay hore u socda insha allah dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay dal iyo dibad meel walbo aad joogtiin ilaahay cudurka naga dulqaado inta dhimata waa dhimatay ilaahay ha u naxariis qadar ilaaha oogu dhiga marka rajaynaa dadka dhahaayo way adag tahay in guri iyo caruur iyo wax laysku hayo insha allah aadna tusaalaha idiin noqoto dadaa waxay ku leeyihiin life is not easy laakiin runtan marka laga hadlo life is easy soo nolosha adi haddaa fudeed ka dhigtid way ku fududaane haddaa adi adeg ka dhigatid way ku adkaane marka waa ku maasantiin daawashada videoga aad daawateen dhammaantiin waxaa idin leenahay qeyri nabad